ku xidno badda cas 24 tv ka corona ayaa dalka talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka kadib markii maalin kaliya ay dalkaasi ku dhinteen dad gaaraya 472 qof tirada dhimashada ee dalkaas ayaa haatan maraysa 3405 taasoo ka badan tirada ku dhintay dalka Shiinaha oo ah halka markii ugu horeysa uu ka bilowday cudurkani dalka Shiinaha ayaa waxa uu xanuunkaasi ku dhacay 3204 qof balse waxaa su'aal la gelinayaa saxaanshaha tirada maadaama aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta dhammaan shacabka dalka Talyaaniga ayaa lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan inkastoo ay jireen tallaabooyin ay soo rogtay dowladda haddana waxaa la sheegayaa inaysan jirin dad weli u dhimanaya xanuunkani waxaana guud ahaan corona caalamka ugu geeriyootay dad gaaraya 9,000 oo qof ah. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay inaysan jirin kiisas cusub oo lagu arkay gudaha dalkaas balse ay jireen dad qaba xanuunka oo Shiinaha uga yimid dibadda hase yeeshee tirada dadka uu ku dhacay xanuunkan ayaa aad uga badan tan Talyaaniga oo dalkaas waxa uu xanuunkani haleelay 28,000 oo qof halka Talyaaniga uu marayo 24,500 qof. Dowladda Talyaaniga ayaa soo saartay amar lagu xidhayo dhammaanba goobaha ganacsiga iyo meelaha isugu yimaadaan dadweynaha si loo yareeyo faafidda xanuunka corona. Baararka maqaaxiyaha iyo inta badan dukaamada ayaa la xidhay waxaana sidoo kale albaabada la isugu laabay iskoollada iyo jaamacadaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay intaasi ay yareysay xanuunka iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo. Lampurdi oo ah gobolka uu saameynta ugu ba'an ku yeeshay caabuqan ayaa laga soo tabiyey 319 dhimasho ah oo hal maalin gudahood ah. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in isku darka tirada guud ee uu ku dhacay caalamka oo dhan ay kor u dhaaftay 220,000. Boqolkiiba 80 kiisaskan ayaa laga soo tabiyey qaaradda Yurub iyo gobolka galbeedka badweynta Pacific oo ay ka mid yihiin dalal badan oo reer Aasiya ah sida ay sheegtay WHO. Dalal badan ayaa tallaabooyin u qaaday sida ay u xakameyn lahaayeen cudurkan sii faafaya. Waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah in la mamnuucay kulamada dadweynaha iyo safarada, laakiin in si dhab ah loo xakameeyo cudurka safmarka ah waxay ku xidhan tahay in dalalku ay karantiilaan dadka, baaritaan joogto ahna sameeyaan kuwa laga helana daweeyaan, ayuu yidhi madaxa WHO. Bankiga dhexe ee Yurub ayaa lacagtan 820 bilyan oo dollar u qoondeeyey wax ka qabashada saameynta xanuunkan, taasoo lagu taageeri doono dalalka uu xanuunkani saameeyey. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha badda cas 24.